ii laxman rim assalaamu calaikum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu daawadayaal kusoo dhowaada warka duurnimo ee telefishinka iro t v qodobadaha daawadayaal warka yaga duhurnimo aada ku daawo doontaan ee waxa ay kamid ah dowlada fadaraalka soomaaliya ayaa baaris ku heysta saraakiil ciidan oo lagu eedeeyey in ay la shaqeeyaan kooxda al-shabaab kooxda al-shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen suuqyada waaweyn ee ku yaala ceelasha biyaha puntland ayaa iska fogeysay eedeen markaa ay u jeedisay hay-adda unisef qodobadaas io qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal warka duorime ee telefishinka ido t v waxaana idinla soocodsiin doonaa anigoo cabdulaahi turiar intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynah daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan daawadayaal ee u diyaar garooba fsomliabrskuhssaraakil cidan o lagu eedeey inay lashaqeeykdowlada federaalk soomaaliya ayaa baaris ku heysa saraakiil ciidan oo la shaqeeya ee kooxda al-shabaaba ku-xigeenka xireelyaha guud ee maxkamada ciidamada ee qalabka sida axmed cabdalla oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey inay jiraan saraakiil iyo askar oo ka tisan dulada oo haddana gacan saar la leh kooxda al-shabaaba أحمد عبد الله يا شيخي إن أي حق رسميا اوكو كو آدن سراكيش عيدا إلا شقي سمليشيات كالا وليبا يو كو دح جرال لما ها أمنيقا سيدو كالي وحاو تلمامي إن حبناها أي كترسين تالي سيدا حوق دلكا بوليسكا ينو سيدا سيدا أو هادالكو الكود أرجع سيدا يا حق اه

ayna soo qaban qaban doonaan sida uu sheegay ku-xigeenka xelaayaa marka maxkamada ciidamada qalibka sida qaar horey ayaan u horkeenay oo la xukumay qaar kalena baaris ayaa <and> noogu socoto waxaan horkeeni doonaa kuwa kalena dabagal ayaan markaasi ku socdaa sida uu yiri ku-xigeenka xeelaalyaha ee maxkamadacdamaa qaba sida ahoostak aay in cid kasta oo lagu helo la shaqeynta kooxda al-shabaab ay ku kacday khiyaano qaran laguna xisaabtami doono dembigaasi culus haddii aan soo qabno saraakiisha la shaqeysa al-shabaab maxkamadda ayaan horkeeni doonaa iyadoo wax ixsaan ah loo sameyn doonin oo cadaalad la marsiinayo sababtoo ah khiyaano qaran ayay sameeyeen wax dembi aada u culusna ayey galeen ayuu yirhi ku-xigeenka xelalyaha guud ee maxkamada ciidamaaqaabkasid suuqyada waaweyn <simitation> ee ku yaala deegaanka ceelasha biyaha ayaa xalay waxa lagu qaaday qaraxyo sigxiga warar kala duwan <simitation> ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan <simitation> oo xalay laga maqlay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho kuwaas oo lala beegsaday goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqyada waaweyn ee deegaankaasi qarxyo isxigay ayaa marqura ee ka dhacay ceelasha waxaana xigay egubashada goobaha ganacsiga oo intooda badan ee gubtay wararka ayaa sheegaya in al-shabaab ay si toosa u beegsatay goobaha si ganacsi kadib markii la sheegay in lagu amray in ay xiraan kaamarooyinka qarsoon ee c c t v d ah oo dadka shacabka lagu amray xaaladda ayaa kacsan ee weli ka jirta ceelasha biyaha waxaa sidoo kale ee ku sugan ciidamada ammaanka ee dooda ee soomaaliya oo iyagana baaritaano dheeraada ka wada ee halkaasi weerarka ee ka dhacay ceelasha biyaha waxaa ka horeeyay qaraxyo kale oo toddobaadkii hore ka dhacay halkaasi kuwaasi oo lala beegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa si kastaba dhacdooyinkan saxiixiga ayaa imaanaya xilli ceelasha biyaha iyo deegaanadaasi u dhow ay maalmahan howlgalo culus ay ka wadeen ciidamada ammaanka ee dooda ee federaalk ee soomaaliya maamulka puntland ayaa iska fogeeyay eedeen ay u jeedisay hay-ada ee yunisef oo ku aadan in maamulka puntland ay toogteen caruur markaasi aan qaangaarin sida ay sheegtay hay-ada yunisef puntland ayaana eedeyntaasi iska diiday sida uu sheegay wasiirkeeda warfaafinta ee puntland puntland ayaa si kulan u beenisay hadal dhowaan ee kasoo <keys> yiray hay-adda qaramada midooba u qaabilsan dhallaanka ee unisef ee ku aadan in puntland ay toogatay caruur aan qaangaarin wasiirka warfaafinta ee puntland maxamuud ceedii dirir ayaa ku gacan seeray eedeymahaasi wuxuuna caday in dhammaan dadka la toogtay ay ahaayeen dad qaangaar ah oo lagu helay dambiyo waxa uu xaqiijiyey in shaqsiyaadka la toogtey si taxadar leh loo baaray isla markaana lagu hayay xabsiyoin muddo dheeraad ah waxaana la xaqiijiyay in dhammaantooda ay ka weyyihiin da-da soddonka sano dadweynaha waxaa loo xaqiijin karaa in midkoodna kuwa la toogtay aysan da-doodu ay ka yirin soddon sano da-dooda iyo aqoonsigooda si taxadar leh ayaana loo xaqiijiyay si loo hobyeyo in ay qaangaar yihiin waxayna si iskooda u qirteen dembiyadooda ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka puntland cididder wasiirka hadalkiisa sii wataa ayaa carabka ku adkeeyey in dilkooda loo maray hab sharci ah oo ay ku jiraan baaritaano dhab ah iyo tijaabooyin badan waxa uu sheegay in shakhsiyaadka la xukumay la siiyey muddo soddon maalmood a oo racfaan ugu qaadan karaan xukunka lagu riday xukunka dilka ah ayaa dhacay toban iyo toddobadii bishii augoosto xilligaasi oo toban nin oo dhallinyaro ah oo lagu dilay toogasho maxkamada ayaa sheegtay in raggaani ay xiri la lihiin al-shabaab isla markaana ay ku lug lahaayeen dilal ee ka dhacay ee magaalada ee gaalkacyo qodobkaasi ayaa u dambeeyay daawadayaal warkii duurnimo aad ka daawaneyseen telefishinka iro t v warka waxaa idinla soocodsiinaya aniguo cabdulaahi tuurear ah warkaan warka xiga inta aan dib u kulmi doono daawadayaal waxaan hawada idin ka leea sidaas iyo nabadgelyo